daawo iyo ku soo dhawaada calaamada media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe share gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay taliyihii hurdada u diiday ra'iisul wasaare xasan cali khair isla markaasina ku noqday laf dhun gasha ayaa iminka ka fikiraya sida uu ku sameyn lahaa taliyihii hayay hubkii ugu badnaay abidi ahlu sunna wal jamaaca iyo dhaqaalahoodii dhammaahayay ayaa waxa uu diiday in hubkaas uu ku wareejiyo qoorqoor ama dowladda federaalka soomaaliya lagu soo doray ciidankii dhammaan khayre oo ka carooday amar diidda uu sameeyey taliye mascuud iyo xiisad ka taagan arrinkaasi wararka soo baxay ayaa sheegaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud ayaa sheegaya in uu kala shaki u dhexeeyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo taliyaha guudida 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame isla markaasina amar diiddo qayaxan oo ku sameeyey ra'iisul wasaarihiisa xafiiska ra'iisul wasaare khayre ayaa ka carooday amar diidda uu sameeyey taliye mascuud oo ku aadanaa in dowladda federaalk soomaaliya ku wareejiyo hubkii ahlu sunna ay u dhiibteen si hubkaasi loogu daro ciidamada qaranka ama hantida qaranka sidoo kale hubkaasi ciidankaasi gebi ahaantoodba oo ku wareejiyo qaybta yar oo ka hartay mooyaane laakiin hubka oo aada u fara badan gawaarida dagaalka oo aada u fara badan ayuu gacanta ku hayaa waa uuna diiday mascuud oo horay u ahaa taliyaha ciidanka ahlu sunna waljamaaca inta aanu wareejin dhanka dowladda ayaa fuliyey ballan uu la galay madaxda ahlu sunna kaas oo ahaa in noloshooda iyo hantidoodaba oo uu ilaalinayo waana middaasi midda keentay in ay isa soo dhiibaan madaxda ahlu sunna oo dagaalkii dhuusamareeb looga awood roonaaday isla markaasina ay awooddoodii iyo ciidamadoodii qaarkood iyo hubka ugu badnaay ee ku aamineen taliyahaasi waxaa soo baxaya warar sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaare xasan cali khayre uu bilaabay qorsho curdun ah oo ujeedkiisu uu yahay in hubka iyo xilkaba looga wareejiyo jeneraal mascuud maxamed warsame taliyaha guudada 15aad ee qaybta 21aad walow aan warkaani si rasmi ah loo xaqiijin maadaama mar haddii amar diidda ay timid islamarkaasina khayre uu doonayo inuu gebi ahaantiisaba xilka ka xayuubiyo kadibna hubkaasi uu kala wareego saraakiishii oo dhowaan wareejiyay madaxii xukuumadda galmudug waxa ay mustaqbal ahaan u sheegeen in uu sheikh shaakir ku amray in ay la shaqeeyaan taliyaha guudada 15aad ee qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka soomaaliya xoogga dalka soomaaliya si kastaba haatee sheikh shaakir ayaa markii uu wareejiyey ciidankaasi mascuud waxa uu kula dardaarmay in hantidani oo ah gawaarida dagaalka uu hayo islamarkaasina uusan marnaba ku wareejin dowladda federaalka soomaaliya hase yeeshee waxaa jirta in taliyaha guutada mascuud maxamed warsame uu kasoo muuqday sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ee xiriirka bulshada taas oo muujinaysa in taliyaha iyo madaxweynaha galmudugee garabka dowladda federaalk soomaaliya axmed cabdi kaariye qoorqoor oo si wada jir ahi ula kulmay saraakiishii ciidanka ahlu sunna ee dhowaan u wareejiyey sheikh shaakir cali xasan islamarkaasina halkaasi laga dhayhan karay in uu soo booqday jeneraal mascuud maxamed warsame madaxweyne qoorqoor iyo taliyaha qaybta 21aad ee jeneraal qooje hotel beder dhuusamareeb ku wada kulmay jeneraal mascuud maxamed warsame ciidankii iyo hubkii uu kala wareegay sheikh shaakir waxa ay haatan ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada galmudug oo uu shaqeeyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor hoggaanka ahlu sunna ayaa isaga baxay magaalada dhuusamareeb kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay magaaladaasi si kastaba ha ahaatee arrinta taagan ayaa iminka waxa ay tahay khayre ma ka guulaysan doonaa taliyahani oo haysto amar ah ahlu sunna oo in muddo uu ka tirsanaa islamarkaasina uu la soo shaqeeyey si kastaba ahaatee ahlu sunna madaxdeedii ayaa iminka duba iyo meelahaasi ku sugan islamarkaasina waxaa macquul ah in ay halkaasi halgan kasoo bilaabaan khayre ayaa geed dheeri geed gaaban u fuulo siduu hubkaasi ugu soo wareejin lahaa mascuud oo ku adkaysanaya oo dhahaya macalimiintaydii ayaa iga tagtay hubkani islamarkaasina ma wareejinayo qorshaha xafiiska ra'iisul wasaare xasan cali khayre ayaa ah in ay xilka ka xayuubiyaan islamarkaasina kadib ay qabtaan xabsiga ay dhigaan sidaasina ay kaga soo wareejiyaan hubkii ahlu sunna waljamaaca madaxweyne qoorqoor oo saddex arrimood kala hadlay golaha amniga maamulka galmudug islamarkaasina shir iskugu yeeray madaxweynaha maamulka galmudug ee garabka dowladda mudane axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa xalay kulan xasaasi ah gudaha magaalada dhuusamareeb kula qaatay golaha amniga ee maamulkaasi kulankan oo ahaa kii 8aad ee golaha amniga maamulka galmudug tan iyo markii xilka uu qabtay qoorqoor ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada ee deegaanada maamulkaasi ugu horreyntii madaxweynaha ayaa warbixin guud ka dhagaystay xubnaha golahaasi taas oo ku aadanayd xaaladaha ammaan ee gobollada galgaduud iyo galmudug intaasi kadib ayaa waxaa lasoo bandhigay saddex qodob oo diiradda lagu saaray shirka kuwaas oo kale ah dardargelinta siyaasadda amniga galmudug laba fulinta qorshaha
howleedka guud ee amniga dalka ayaa layidhi saddex xoreynta deegaanada ay haystaan ururka al-shabaab, islamarkaasina galmudug ay ka haystaan lasoo gebagabeeyo. ugu dambeyntii qorqor ayaa faray saraakiisha ammaanka inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo falalka liddiga ku ah nabadgelyada dalkaasi ee maamulkaasi. shirkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in xaflad caleema saarka madaxweynaha galmudug lagu qabto magaalada dhuusamareeb ee gobolkaasi galgaduud, islamarkaasina halkaasi lagu dhaariyo ama lagu caleema saaro ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. dhinaca kale, guul ilhaan cumar oo shaacisay in saygeeda cusub ee tim mainet uu qaatay diinta islaamka islamarkaasina afhayeen u hadlay ayaa sheegay. afhayeen u hadlay ilhaan cumar oo lagu magacaabo jeremy slefen ayaa xaqiijiyay in tim mainet oo saygeeda cusub uu qaatay diinta islaamka islamarkaasina kadib uu guursaday. waxa uu xaqiijinayaa inay isku guursadeen hab waafaqsan diinta islaamka iyo sharciga, sayga ilhaanna uu qaatay uu diinta qaatay islamarkaasina, ayuu yidhi kadib ay isguursadeen. balse jeremy ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo haddii uu jiro magac cusub oo la baxay sayga cusub ee ilhaan cumar iyo xilliga uu qaatay diinta islaamka. xildhibaan ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka kongareska maraykanka lagana soo doortay minnesota ayaa maalmo ka hor shaacisay inay guursatay tim mainet oo u qaabilsanaa ololaha doorashada muddo badan lagu xamanayay inuu xiriirka la dhexeeyo. guurka ilhaan cumar ayaa hadal hayn badan ka dhalatay baraha bulshada, waxaana si weyn u dhaleeceeyey inta badan dadka soomaalida ah oo ilhaan ku eedeeyey inay u gaftay diinta islaamka oo ay sheegeen inaysan ogoleyn in haweenay muslimad ahi ay guursato nin diin kale haysta, islamarkaasina inta uusan muslimin ka hor aysan guursan karin. warar soo shaacbaxay ee la xiriira inuu diinta qaatay ama diinta islaamka qaatay tim mainet ayaa ilhaan cumar ka yara dabcinaysa culayskii weynaa ee kasoo wajahay dadka taageersan oo qaarkood horay u sheegay inay kala laabteen taageerayaashii, halka qaar kalena ay tilmaameen inay ka niyad jabeen sida ay u dhaqmatay gabadhani islamarkaasina ay guursatay. si kastaba ha ahaatee, culays xooggan ayaa baraha bulshada iyo siyaasadda soo saarmatay. taageerayaasha ugu badan ilhaan cumar ayaa minnesota joogo, islamarkaasina muslimiinta halkaasi jooga soomaali iyo islaamka kale ayaa aada u taageeray. laakiin arrintani markay samaysay aada ayay uga caroodeen. waxaa laga yaabaa doorashada soo socota haddii arrintani ay run noqoto inuu muslimay inay taageero badan gaal iyo muslimba ay ka hesho. laakiin haddii ay soo bandhigi waayso runnimadaasi doorashada soo socoto minnesota oo ah meesha ugu codka badan oo soomaalida meesha u badata ay ku guulaysato in halkaasi wax code ay ka waayso markaysa soo sharaxdo isla sanadkani. dhinaca kale, ammaanka garowe oo la adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey shirka puntland iyo qabanqaabadiisa xooggan ayaa kasoo baxaya. qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha puntland ayaa ka socda magaalada garowe ee xarunta maamulkaasi, kaas oo loogu wado inuu si rasmi ah u furmo axadda beri ah oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha maars 2020-ka. shirka oo ah mid wada tashiya ayaa waxaa ka qayb galaya saamilayda siyaasadda puntland, waxgaradka iyo doodayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. wufuud kala duwan oo ka mid yihiin cabdiraxmaan farole, cabdiweli cali gaas iyo shirkaasi oo ka qayb galaya ayaa haatan ku sugan magaalada garowe. sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya ayaa halkaasi sidoo kale iyo wasiiro kale xildhibaano ayaa gaari xalay. sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaaladaasi ay gaaraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya deegaana doorashadu tahay puntland, qaar horena u tageen qaarna iminka ay tagayaan. ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad ahi la dhigay wadooyinka muhiimka u ah magaalada garowe ee caasimadda gobolka nugaal, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyada aad loo ilaalinayaa. wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa horey u sheegtay in shirkani lagu miisaami doono doorka puntland ee dowladnimada soomaaliya. shirweynahani ayaa waxaa iclaamiyey master dani oo ah madaxweynaha maamulkaasi, wuxuuna kusoo aadayaa iyadoo haatan khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo puntland, islamarkaasina haddii halkaasi uu kasoo baxo qodobo mucaarad ku ah dowladda federaalk soomaaliya ay dhibaato weyn tahay. si kastaba haatee, filla soomaaliya ayaa isha ku haysa qodobada kasoo bixi doona islamarkaasina walaac xooggan ka qabto haddii arrintaasi ay dhacdo. halkaa naga daawanaysaan waa Cali Sida Media.